anigoo ah taliyaha saldhigga degmada gaalkacyo ee galmudug waxaan ka hambalyeynayaa ama aan u hambalyeynayaa aasaaskii 38-aad ee telefishinka qaranka iyo sanad guuradii 10-aad ee dib u howlgelinta telefishinka qaranka. Waxaan leeyahay hambalyo hambalyo, runtii telefishinka qaranka wax badan ayuu soo shaqeeyey, ummadda Soomaaliyeed shaqo u soo qabtay. Hadduu si jiri lahayna wax shaqaa waxaa dhici karta inay si shaqaa aysan jirin. Marka waxaan ugu hambalyeynayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, waxaan leeyahay telefishinka si fiican loo taageero. Shaqada uu hayo runtii degmada Gaalkacyo lafteeda ay gacanta nagu hayaan bulshada iyo caalamka iyo inta Soomaalidu degto, shaqada uu ka hayo ugu hambalyeynayaa. Runtii ka degmahaan si fiican ayay noola shaqeeyaan wariyaasha iyo raadiyo Muqdishahan shaqooyinka ahayno. Runtii annagu aan bulshada aan u badhigi karin, meel kasta ay joogaan aanan tegi karin, ayagu ay gaarsiiyaan cod iyo duubitaan dhammaan ay ku gaarsiiyaan. Waa u hambalyeynaynaa, waxaan leenahay hambalyo hambalyo hambalyo, sanad guuro wacan.